xarunta gudgaarka furka badsoon magaalada baydhabo waxaan kula kulanay wafdi ka socda hay-adda cuntada adduunka WFP oo ay hogaaminaysay ku-xigeenka madaxa xafiiska soomaaliya ahna kusimaha xafiiska ujeedada safarkoodana waxa uu ahay inaan ka wada hadalno shaqooyinkii sanadka hore la qabtay guulihii laga gaaray caqabadihii jiray iyo wixii cashar laga baranayo sanadka hore shaqada la qabtay waxaa kaloo laga hadlay muhiimadaha iyo baahiyaha taaga sanadka 2023 iyo sida shaqadaas loo dardargeli karo oona loo xaqiijin karo dadka u nugul in wax la gaarsiiyo kulanka maanta waxaa aada u qiimo u lahay u yeelay waxaa ka soo qayb galay wasiirada xubnaha ka ah guddiga gurmadka abaaraha iyo wasiiro ka socday qaybta arrimaha bulshada kulanka waxaa qayb ka ah wasiirka wasaaradda gaadiidka wasiirka wasaaradda kadaha wasiirka ku-xigeenka dhalinyarada sportiga wasiirka arrimaha gudaha wasiirka ganacsiga iyo wasiir dowladda xafiiska madaxweynaha kulankaas runtii waxa uu aad u qiimo badan waxaa laga hadlay sida dadka loogu sameyn karo shaqo abuur sida ganacsiga loogu abuuri karo sida dhalinyarada loogu abuuri karo waxay ahayd aqoontooda sare loogu qaadi karo iyo inay qayb muhiima ka qaataan arrimaha wax soo saarka iyo arrimaha horumarka diyaaradda koonfur galbeed soomaaliya kulankeenu runtii waxa uu kulan dood dheer kabacdi tolin badan isku dhaafsaday wuxuuna ku soo dhawaa si guula aad u mahadsanteen bishaaro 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 shirkadda isgaarsiinta somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya blas kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo konton dollar haddaba macaamiil ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed ku shuba 1 dollar oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed sidoo kale macaamiil ku shuba 2 dollar oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba 5 dollar oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamiil ku shubo 10 dollar oo hel 30 GB oo ay la socoto 2200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shuba 20 dollar oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamiil ku shubo 10 dollar oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega kaafiya blas waxaad ugu shuban kartaa dahab xidig 1.4 gees airtime xidig 2400 gees reseller xidig 304 gees shirkadda isgaarsiinta somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna laysku halayn karo